midowga Afrika oo ka hadlay qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ee xilligan taliska saraakiisha Cabdullaahi Askar oo loogu soo xidhay tababar saraakiil ciidanka ka tirsan oo tababar halka uga socday Mareykanka ayaa la sheegay inuu qorsheynayo weerar ballaaran oo ku qaado Iiraan. dowladaha midowga Yurub oo cunaqabatayn iyo garaac ku soo rogay ninka ugu maalqabeynsan dunida ee Elon Musk. arrinta sababtay xilligan inay cunaqabatayn ku soo rogaan haddaba maxay tahay? midowga Afrika ayaa qaada dhigay qadiyadda aqoonsiga Somaliland waxaanay ka mid ahayd ajandayaasha goobta ay kaga wada hadlayeen kulankoodii 39aad ee ay iskugu yimaadeen kala fadhigoodii maanta, waxaana looga wada hadlay arrintaas si taxadir leh iyadoo dalalka qaar ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in si qoto dheer loo eego dhanka kalena markan la darso aqoonsigaas iyo weliba waxa ka dhalan karaa. midowga Afrika ayaa sheegay iyagu go'aankoodu inuu yahay midkii ay hore u soo saareen, balse daraasad dambe la samayn doono si loo sii eego halka looga dhaqaaqi karo. tani ma ahayn mid uu filayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiga xaadir ku ahaa, hase ahaatee waxay markan haddana mar kale dul istaageen dalalkii goobta ka hadlay ka hor inta aanu wareejin xilka madaxweynaha midowga Afrika. madaxweynaha dalka Angola oo ku wareejiyay Burundi oo sanadkan hanaanka iyo hoggaanka u qaban doonta midowga Afrika, waxa uu sheegay hogaamiyaashii meesha ka hadlay in markan loo baahan yahay in odoros iyo wada hadal markan xaaladda lagu waajaho Afrikana geeskeeda ay qiimeyn ku samayn doonto dhaba si looga hortago khatarta markan iyaga geeskooda kaga iman karta iyo sidoo kale si loo eego waxa ay arrintaasi sababi karto. balse loo baahan yahay markan midowga Afrika inuu jahaysto una magacaabo guddi wada hadallo oo labada gees sida weyn isku qoomay ee Hargeysa iyo Muqdisho miiska wada yimaadaan. damaca wada hadalka markii geeska Soomaaliya loo eego waa doonista ugu sareysa, doonisteeduna waa in loo laabto halkii iyadu markii horeba ku faa'iiday oo ahaa wada hadallada. dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland uu shaaciyay in madaxweynaha Soomaaliya 28kii January bishii dhamaatay hadda uu soo dalbaday in miiska wada hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Xasan iskugu yimaadaan lagana wada hadlo arrimo door oo ay ka tahay fiisaha hawada, balse loo baahan yahay in Somaliland miiska wada hadalka ku soo noqoto iyadoo ka soo leexanaysa dariiqa ictiraafka ay heshay, taasoo madaxweynaha Somaliland u arkay arrinkan oo mujarrad habaabina faa'iidana aanay ugu jirin Somaliland maadaama 15 sano ku dhawaad wada hadalladu soo socdeen. Somaliland aanay jirin waxay ka faa'iiday wada hadallada ay Soomaaliya la gashay. midowga Afrikana markan waxa uu magacaabay guddi uu sheegay inay noqon doonaan kuwa isku soo jeedi doona labada dhan si loo keeno miiska wada hadalka. Sacuudi Arabiya oo aan isagu ka tirsanayn midowga Afrika ayaa hore u soo jeediyay in jiddi noqoto xarunta wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo dalabaad dhaqaalana xitaa soo raaciyay, balse waxay noqotay arrin si weyn ugu fashilmay Sacuudigu kadib markii uu diidmo ka helay dhanka madaxweynaha Somaliland. doonis kasta oo markaas Sacuudigu doonayna waxa ay noqotay mid aan hirgalkeedu macquul ka ahayn geeska Somaliland marka la eego halka iyo dariiqa ay ku dambeysay. tan ayaa soo dedejisay markan midowga Afrika laftigoodu inay sameeyaan magacaabista guddi ay ugu sheegeen guddida wada hadallada iyo in markan si toos loo wada heshiiyo Hargeysa iyo Muqdisho ka hor go'aan rasmi ah oo midowga Afrika arrinta ka soo saaro. geeska kale madaxweynaha xilka midowga Afrika wareejinaya Angola ayaa sheegay inay soo gaareen faylalka socda Israa'iil oo uu sheegay inay kula garnaqsatay sharcinimada aqoonsiga ay bixisay iyo weliba taariikhda juqraafiga ee Somaliland, iyaduna ay tahay dood kale oo looga baahan yahay dhaqaajinteeda madaxweynaha xilka la wareegaya. qodobadan oo dhan waxay ahaayeen kuwo miiska dusheeda Xasan aan fariir ku riday maadaama aanu isagu halkaa ku sugaynin in lagu soo bandhigo wax ka hadlaya xaqnimada aqoonsiga Somaliland. xoogga waxa la saaray midowga Afrikana ay ka wada hadleen marka aynu qodobka ka baxno arrimaha abaaraha, isbedelada, colaadaha iyo khilaafyada Afrika dhexdeeda ka taagan. heshiiska la saxay sanadkii 1964 ee in xuduudaha halkooda loo daayo waa halkii gumaysigu ka tagay iyo taariikhda Somaliland waxa ay ka qabdo arrinta waxay noqdeen kuwa Afrika lafdigeeda dib su'aal u geliyay, sida uu sheegay hogaamiyaha Angola oo xilka ku wareejiyay hogaamiyaha Burundi maanta.
tanina ma ahayn mid xasan sheekh maxamuud iyo xulfadiisu ay ka sugaysay isla madasha Afrika ay kaga doodaysay arrimaheeda. Dugsiga tababarka saraakiisha Cabdulaahi Askar ayaa tababar loogu soo xidhay saraakiil door oo badan kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidamada Somaliland. Saraakiisha u soo baxday Somaliland waxay soo taaraysay sanadkii u dambeeyay ciidamadii ugu badnaa ee tababar loo soo xidho iyo saraakiishii ugu badnaa ee loo soo saaro ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. kuwanina waxay qayb ka noqonayaan geedu socodka markan Somaliland ay qaaday dhanka ciidanka marka la eego iyo dib u dhiska. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa isagu sheegay in Somaliland qaadatay door ah inay dhisato ay horumariso dhanka ciidanka oo ay waliba samaysanayso ciidamo kayd oo ay u yeelanayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagaga hortagayo wax kasta oo dhib iyo xasilooni darro ku noqon kara geeska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga gudbayo caqabad kasta oo loo arki karo khatar amni oo ku soo kordhi karta geeska Somaliland. Mareykanka ayaa la sheegay inuu qorsheynayo weerar ballaaran oo ku qaado Iiraan kadib wadahadallada qaybta labaad marka loo wareego, maadaama Mareykanku uu ku qanci waayay wadahadalladu sida ay u socdaan. sidoo kale Iiraan ay dabacsanaan ka muujin weyday go'aanada Mareykanku hordhigay ay kow ka tahay in Iiraan dhulka la sito warshadeeda soo saarta kiimikada nukliyeerka lagu bacrimiyay iyo sidoo kale warshadeeda farsamaysa gantaalaha ridada dheer. labadaas oo ay aragto khatar istiraatiijiya marka la joogo bariga dhexe. dowladda Mareykanku sidoo kale Israa'iil ayaa iyaduna ku cadaadinaysa inaanay Iiraan arinta tallaabo ahaan u qaadi karin. madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa qoraal uu soo saaray 2 habeen ka hor kulan dhex maray Netanyahu hogaamiyaha Israa'iil waxa uu sheegay inay isku fahmi waayeen arrimaha iyo wadahadallada Iiraan u socda iyo Mareykanka oo Netanyahu doonistiisu tahay weerar cad oo la qaado, maadaama xogo sirdoon oo uu hayo Netanyahu ay ka dhigayaan kuwa meesha ka saaraya ididiilo kasta iyo damac kasta oo loo hayn karo markan in Iiraan ay ka tanaasusho damaceeda si haysashada hubka sida baan xukuumada ee nukliyeerka iyo bacrimintiisa. gantaalaha ridada dheer ee ay ku garaacday sanadkii la soo dhaafay gudaha Tel Aviv iyo magaalooyin kala duwan oo kamid ah dhulka Israa'iil maamusha. hadda dowladaha midowga Yurub ayaa aqoonsaday qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada gaar ahaan barta Twitter ninka ugu taajirsan dunida xilligan ee Elon Musk, kaasoo sheegay midowga Yurub inaan loo baahnayn jiritaankiisa oo loo baahan yahay xilligan in midowga Yurub baaba'o. tan oo uu sheegay inay dowlado badan iyo dad badan xorriyad ku heli doonaan oo midowga Yurub yahay gumayste dusha iskaga dadan. hadalka uu soo qoray ninka dunida markan ugu qaniisan marka aynu ka hadlayno dhanka dhaqaalaha ee Mareykanka oo dowlado badan qaatiyaan marka hore ka taagnaayeen sida dowladda South Africa oo cabashooyin kala duwan ka gudbisay iyo dacwado isaga dhanka ah oo ay sheegtay inuu foodo ka dhex wado dalkeeda. Mareykanka laftigeeda dowladda ayuu saameynada ku leeyahay. dowlado ku yaala bariga dhexe ayaa iyaguna internetkiisa khaaska xilligan ku yahay dhibaato uu gaar ugu weeraro, iyaguna cabashooyin kala duwan ayay ka gudbinayeen. balse midowga Yurub markan waxa uu ku ganaaxay lacag dhan 140 milyan inuu ku bixiyo 2 toddobaad gudahood oo uu ku shubo sanduuqa midowga Yurub, taasoo ganaax ka dhashay hadalka uu yidhi ee jiritaanka iyo masiirka Yurub oo uu faraha la galay. haddii aanu taas sameeyna tani dhalin doonto inay tallaabo toos ah ka qaadi doonaan ganacsiyadiisa kala duwan ee ka socda gudaha Yurub iyo applicationada uu gaarka u leeyahay ee laga isticmaalo gudaha Yurub.